isbuucii hore waxaynu aragnay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump iskudaygan ayaa dib u soo celiyey mid ka mid a shirqooladii siyaasadeed ee ugu caansanaa taariikhda maraykanka hal xeraalahana ku noqday siyaasadda dalkaas in ka badan lixdan sano waa dilkii lagu khaariijiyey madaxweynihii hore ee maraykanka john f kenedy ninkan ayaa la toogtay xili uu socday ololihiisa doorasho dharaar cad bartamaha magaalada dalas ee gobolka texas waxaa toogasho lagu dilay madaxweynihii maraykanka john f kenedy askari ka tirsanaa mariiniska maraykanka ayaa sheedda qori shiish leh kaga toogtay madaxweynaha isagiina maxkamadda horteeda ayaa toogasho shirqool ah lagu sii dilay si raadkiisa loo tirtiro siyaasado sirgaxan daaqado aan la furin oo uu sheedda ka qoraansaday iyo iskuday uu ninkani doonayay inuu wax ka beddel ku sameeyo nidaamkii siyaasadeed ee dowladda maraykanku ku wajahaysay siyaasadda dibadda iyo arrimaha gudaha ayuu gacanta kula jiray inta uusan dhiman ka hor haddaba muxuu eersaday maxaase loo shirqoolay waa su'aalaha aynu ku qaadaadhigi doonno muuqaalkeennan maanta magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina uaabari miidiya kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta john ef kenedi wuxuu ahaa madaxweynihii soddon iyo shanaad iyo qofkii igu da'da yaraa ee qabta xilka madaxweynaha maraykanka wuxuu ka soo jeeday qoys siyaasadda iyo ganacsiga caan ku ah muddo afar sano ah oo ku beegan xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka ayuu ka tirsanaa ciidanka badda maraykanka ka dibna wuxuu ku biiray saxaafadda oo uu markii dambena uga xuubsiibtay siyaasadda isaga oo ka mid noqday koongareska sannadkii kun sagaal boqolafartan iyo toddobadii ilaa kun sagaal boqolonton iyo saddexdii ka dibna wuxuu ku biiray sannadka maraykanka sannadihii u dhexeeyey kqooaediiilaa kunagoqoyoankii wuxuu ahaa siyaasi aad hadalyaqaan u ah taas oo uu sumcad badan ku kasbaday sannadkii kun agaaboqo yoxdankii jun kenedi oo afartan iyo saddex sanno jir ah ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay musharaxnimada madaxweynaha maraykanka ee garabka xisbiga dimuqraadiga doorasho aad u adag ayuu dhibco ka yar boqolkiiba hal kaga guulaystay musharaxii ka soo horjeeday oo ahaa richard dnikson oo isaguna xilliyadii dambe madaxweyne ka noqday maraykanka john f kenedy waxa uu sidaas ku noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee qabta talada dalka maraykanka wuxuu ku soo aaday xilli aad u adag oo siyaasadda maraykanku ayaad u cakirnayd dhinac waxay ka ahayd xilligii uo ugu kululaa dagaalkii qabobaa ee u dhexeeyey sofyedka iyo maraykanka sirdoonka maraykanka ayaa dalol badan ka fuliyey sharqoollo fashilmay uugu darnaa midkii ka dhacay kuba ee lagu doonayay in lagu khaariijiyo fidel kastro oo sannad ka hor afgambi kula wareegay kuba saaxiib dhowna la ahaa sofiyetka xili dalalka latiin amerika ay shuyuuciyaddu si xawaare sare ah ugu fidaysay dhinaca kale sofiyetka ayaa magaalada berliin ee dalka jarmalka ka bilaabay dhismaha derbi uo ku kala qaybinayay labada dhinac ee jarmalka intaasna waxaa ka sii culays badnaa dagaalkii fietnam oo markan shan sano jirsaday noqdayna mid ka kulul sidii uu maraykanku filayay dhacdooyinkan dibadda maraykanka ka taagnaa waxaa u sii dheeraa jah wareer siyaasadeed oo ka jirtay gudaha maraykanka cunsuriyadda iyo shirqoollada dadka madowga ah lagu hayay bangiyada oo dowladda awood ahaan isku taagay oo dhaqaalaha khal khal badan ku hayay taasi oo ka dhigtay john kenady mid dabinno siyaasadeed kula kowsaday maalmihiisii bilowga ahaa ee aqalka cadq maalmihii uu xilka la wareegay john f kenedy waxaa dhacay weerar fashilmay oo kuba ay ku qaqabatay maleeshiyaad ay c i edusdo tababartay si ay uga dagaalgalaan gudaha kuba fashilkaas fadeexad weyn ayuu maraykanka ku keenay si taas looga gudbo c i e waxay soo qorshaysay howlgal ay ku kicinayso shacabka maraykanka oo qiil lagu helo weerar aan gabasho lahayn oo maraykanku uu ku qaado kuba qorshahan ayaa ahaa in la sameeyo howlgal qarsoon oo lagu duqaynayo xarumo ciidan oo maraykanku leeyahay iyo goobo shacab oo ku yaala gobollada xeebaha maraykanka ka dibna weerarka lagu eedeeyo kuba caalamkana loo tuso kuba inay ku soo duushay maraykanka sidaasna dalkan gacanta loogu dhigo meeshana looga saaro halista sofiyeedka s ai e da iyo bentaagoonka ayaa arrintan isku afgartay waxaana la hor dhigay madaxweynaha dabcan lama filayn inuu diido arrin ka timid labadan kooxood oo aan taladooda marnaba laga hadli jirin balse kenadi si adag ayuu u diiday howlgalkii northword wuxuuna amray xiridda galkaas iyo weerar kasta oo dadban oo lagu qaado kuba dhacdooyin istaba jooga ayay midba mid u dhiibtay siyaasadda halbeeggeedu aadka uaadkaa ee wakhtigaas waxaa xigtay dhacdadii loo yaqaanay gantaalladii kuuba soofyeedka iyo maraykanka ayay xaaladdoodu gaartay halkii u saraysay markana mar u saarmay inay isku adeegsadaan hubka nukliyarka ah soofyedka ayaa gantaalada xambaara madaxyada nukliyarka ku rakibay jasiiradda kuuba weliba goobo aad ugu dhow gobolka florida yoolka sofyedka ayaa ahaa in haddii maraykanku uu duulaan isku dayo ay si dhow ugu bartilmaamaedsadaan nukliyarkan ay keensadeen kuuba mar qura ayuu sawaxanka dhiilladu ka dilaacayy maraykanka si jawaab deg deg ah looga bixiyo maraykanku wuxuu qaaday laba tallaabo oo kale ahaa tan koobaad go-doominta jasiiradda kuuba oo aan dhulka maraykanka wax badan ka fogayn sidoo kale maraykanka ayaa dhankiisa gantaalada nukliyerka ku rakibtay turkiga iyo talyaaniga si rida dheer soofyeedka looga duuqeeyo haddii uu weerarku dhaco khalkhal badan iyo xaalad aan la qiyaasi karin ayay ahayd dagaal nukliyeer oo dhex mara labadii awoodood ee bariga iyo galbeedka halkaa markii xaaladdu ay taagan tahay waxaa si weyn falcelinta xigta isugu khilaafay hay'adaha difaaca maraykanka sida bentagoonka iyo sirdoonka s i e da oo dhan ah iyo madaxweyne kenadi oo dhinac ah c i e waxay si weyn u doonaysay in kuuba dullaan lagu qaado qiimo kastaba ha ku kacdee ama ugu yaraan sofyedka nabar la gaarsiiyo madaxweynaha ayaa arrintan aad u diiday isaga oo miisaanka saaraya halista uu yeelan karo dagaal nukliyeer oo sababi kara dhimashada afartan milyan oo dadka maraykanka ah oo madaafiicda sofiyetku ay ku furartay xilligaas si gaar ah gobollada xiga dhanka kuuba taas beddelkeeda wuxuu qaatay inuu xaaladda ku xalliyo wada hadal si toos ah ayuuna ula xiriiray madaxweynihii soofiyetka ugu dambaynna waxaa lagu heshiiyey in maraykanku uu go'doonka ka qaado kuuba turkiga iyo talyaanigana uu ka soo celiyo gantaalada uu geeyey taas beddelkeeddana soobiyedku uu isaguna dhankiisa ka qaado gantaalada nukliyerka ee yaalo kuuba labaatan maalmood oo dagaal saddexaad laga cabsi qabayna halkaas ayay ku soo dhammaatay go'aanka madaxweynaha waxaa aad uga carooday bentagoonka iyo s i e da halkaasna dhibic kale oo madow ayay ku saareen john of kenedy dhacdada saddexaad waxay ahayd dagaalkii fietnam wakhtigan toban sanno ayuu ku sii dhowaa welina maraykanku toos uma gelin dhowr kun oo askari ayaana ka joogay fietnam s i eda ayaa madaxweynaha u soo jeedisay inuu dagaalka toos u galo oo uu kumannaan askari u diro fietnam taas beddelkeeda wuxuu qaatay john kenedi go'aan ah in kun askari uu ka soo saaro fietnam sidoo kalena wuxuu amray in saraakiisha sare ee ciidanku aysan tegi karin fietnam keliyana koox tababarayaal ah ay sii joogaan xisbiga jamhuuriga oo aqalka koongareska ku xooganaa ayaa cambaareen xooggan dusha uga tuuray go'aanka madaxweynaha waxayna ku tilmaameen mid fulaynimo ah c i e ayaa dhankeeda iyaduna iska indhatirtay go'aanka madaxweynaha howlgalladii dagaal hurinta iyo hubsiinta kooxihii taabacsanaa ee fietnam ayay halkeedii ka sii waday kenadi waxaa la geliyey go'doon siyaasadeed iyo in laga qariyo xogaha xasaasiga ah maadaama uu u muuqday nin mar kasta qaadanaya go'aanada loo soo jeediyo kuwo lidig ku ah xilliyo badanna uu ka baaqsaday dagaal ay ahayd inuu galo kenedi oo markan isaguna dareemay culayska saaran ayaa ku goodiiyey inuu kala dirayo si ai e da oo u muuqatay mid awood ahaan xargaha goosatay xilliyo badanna dibadda ka fudisay shirqollo aan lala ogayn dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo isxigay oo gudaha ah iyadoo ay taagan yihiin ayaa la gaadray xilligii doorashada kenedi wuxuu ku dhawaaqay inuu mar kale xilka u taagan yahay markan ma wajahayo keliya mucaarad xisbiga jamhuuriga ah ee xitaa wuxuu lumiyey taageerada kooxdiisii dimuqraadiga ahayd wuxuu ololaha ku galay siyaasado uu ku doonayay inuu ku soo afjaro dagaalkii qaboobaa oo culays badan ku ahaa dhaqaalaha maraykanka kordhinta dhaqaalaha iyo hoosudhigidda canshuurta wax kasta si caadi ah ayay ku socdeen wuxuu ka soo degay magaalada daalas ee gobolka teksas bishii nofembar sannadkii yoii diyaaradda waxaa looga soo qaaday gaari dusha ka bannaan oo ay la saarnaayeen xaaskiisa oo qaybta dambe la fadhiday iyo guddoomiyaha teksas oo qaybta hore gaariga ka saarnaa bartamaha magaalada isaga oo ka salaamaya dad hareeraha waddada safnaa ayaa mar qura la maqlay xabado dhowr ah dhawaqa la maqlay wa xabado shiish ah oo qoorta iyo madaxa looga dhuftay madaxweynaha isku dhexyaac iyo khalkhal aad u daran ayaa goobtii ka dhacay soddon dhaqiiqo ka dibna kenedy waxa uu ku geeriyooday cisbitaalka ninkii dilayna goobta wuu ka baxsaday baaritaan ka dib waxaa la soo qabtay askari mariniska mar ka tirsanaa oo lagu eedeeyey inuu toogashada fuliyey waana la xiray yaabka xigay ayaa ahayd in ninkii dilka ku eedaysnaa oo loo sii wado maxkamadda in isagiina qof kale uu shiish ku toogto ninkii toogashada dambe gaystay ayaa markiiba gacanta lagu soo dhigay isagiina sannada ka dib ayuu sabab aan la caddayn ugu dhex dhintay xabsiga isaga oo maxkamad suge ah waxaa kale oo xigay toogashooyin kale oo si qarsoon lagu fuliyey dhowr qof oo isku diiwaan geliyey inay markhaatiyaal ka ahaayeen habkii dilka u dhacay baaritaanka dilkii kanedi ayaa madaxweynihii xigay ku noqday halxeraalaha ugu adag ee ay ahayd inuu ka gudbo guddi ayuu u saaray baaritaanka shirqolka madaxweynaha tuhunka ugu badan markan wuxuu saarnaa laba dhinac i a oo la ogaa khilaafka kala dhexeeyey madaxweynaha iyo bentagoonka oo maalmihii dambe ay aad isugu xumaayeen sababo la xiriira dagaalkii vietnam oo dhinac ah iyo sofyedka oo isaguna ahaa cadowga koowaad ee la tuhmi karo guddiga ayaa muddo ka dib baaritaankiisa ku soo afmeeray in c i e da f b ai da bentagoonka iyo sofyedkuba midkoodna uusan dilka ka dambayn qofka dilka fuliyeyna uu ahaa mid iskiis howsha u fuliyey wax kale lagama filan karin haddii soofyeedka lagu eedeeyo waa dagaal hor leh haddii kooxaha gudaha sida c ai e da ama bentaagoonka lagu eedeeyana waa fashil weyn oo dalka burburin kara sidaas ayaana lagu soo xiray galkii kanadi toban sane ka dib warbixinna la dusiyey oo ka mid ahaa galalkii ci ai e da ayaa lagu sheegay in askarigii dilka gaystay uu saaxiib la ahaa safaaradda soofiyeedka ee kuuba galalka oo mar baa qayb bannaanka imaanayay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa qaybo sheegayay in maalmahaas uu taleefano badan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa f b i da ku-xigeenka ayay c i edu ku tuhunsanayd inuu doonayay inuu jegada madaxweynaha ku fariisto ka dib geerida kanadi tuhunkan waxaa xoojiyey markii uu xilka la wareegay johnson oo ahaa ku-xigeenkii kenedi inuu fuliyey qaybo badan oo ahaa dalabaadkii uu kenadi diiday sida dagaalkii fietnam oo uu toos u galay maraykanku iyo shirqoolladii kuuba oo la soo celiyey weliba la xoojiyey xayiraado hor lehna la saaray jasiiradda kuuba dilka kenadi waxa weli lixdan iyo dhowr sano ka dib dhex hoganaya daruuro mugdi ah oo shaki weyn kale dhex dhigay madaxda maraykanka iyo hay'adaha ammaanka galkii kenadi waxa uu yaalaa halkii lagu xiray marka laga reebo halkii nin ee dambena qof kale oo loo maxkamadeeyey ma jirin qoyska kenedi oo weli siyaasadda maraykanka ku jira ayaa si aan gabasho lahayn u aaminsan in dilka joon kenadi ahaa shirqool gudaha laga abaabulay filimaan iyo dokumentariya badan oo laga sameeyey dilkan ayaana ka dhigay shirqoolkii siyaasadeed ee ugu hadalhaynta badnaa ka dib dagaalkii labaad ee dunida